السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود ياشي ذي إذي الخان بالكستو أدون ذي كتوكتان وحرجنا يا إنا العافي ماد قبتان أنا قلنا وانا عافي ماد قبا أنت حنصني إليها عافية وحن ربع ما أنت هنا دلو ذاك فيديو وير تضيو بضن أي سؤال يسوي دي ندد كاس مرة وإنا حالكن كينا لكن سؤال شا سوى واضحة حيان ربعنا نوغي جوابه وحليهين لما أنا صحابت هذه ama team kaagi way wada guursadeen adiga ma wali lug ba ku laaban ma lug ima laabno aniga laftirkayga waa guursanaya that's why gurigeyga xataa aan u sameysanaya waadiya sana warkii siina maleena gurigeega xataa aniga sameysanaayo waxa soo iska kaftan in kulay waa sax asxaabteedii qolkiiba 90 way guursadeen waxa ugu horeeyay king maalo waxa ku xigay rashka bulshaabi waxa ku xigay jamal dayax waxa ku xigay aniga waxa ku sii xigi doona ha kulay iyo kulay waad ogtihiin asxaabteedii inay wada guursadeen idinkaba idinkama sheekeynayo that's why waad ka warqabteen waana la socoteen meel kasto okay dadka macnaa su'aashii weydiinayaan rabaa markii aan hal mar aan u jawaabo walaalkay ama walaashay su'aashii soo weydiiyeyo waxaan rabaa inaan idin sheego nin walba waqti ayuu leeyahay guurka maaha wax qofka saacadu rabo iska qabsanayo nin walba waqti ayuu dunida ku leeyahay maalintaas ayuu dhashay maalintaas ayuu aroosaya maalintaas ayuu dhimanaya maalintaas ayaa awlaad loo dhalayaa nin walba waqti cayiman ayuu dunidan ku leeyahay ugu horeynta horta waa inaad ogaatid qof walba waqtigiisa yani inuu yani hawl qaban karo okay marka xigta waxaan rabaa inaan ku sheego qof walba macnaha dookh iyo calaf iyo waxba adeega ma fahantay horta wuxuu yiri fanaaniinta waxay dhahayaan xagga iyo xagga badaya haweenkana xisaabiyey xamar oo dhan soo maray wuxuu maan ku sheegana hebla sharaf hebla nuura hebla luula maan arag okay waxaan rabaa marka maanta inaan idin sheego insha allahu tacaala yacni nin walba ma shariyaro nin walba dhinac buu ka socdaa ma fahanteen nin walba macnaha hawshiisa macnaha qumanihiisa qorta ugu jiro marka aniga tayda markaan ka hadlo anigana waxaawaaye kolley waxaawaaye soon later ma dhahayo maalin hebel ma laakiin waxaan ogaa inaan waddada ku jiro insha allahu tacaala mar dhowna macnaha la socon doontiin aniga noloshayda iyo qaabkayga iyo yacni aniga goorta aroosay iyo arooskayga iyo waxaas ha mar dhow waa fiirsan doontiin waa ka dhargi doontiin aan ku dhahay weliba kolay ha anoo waqti aan waa gaabanahay mid yaroo gaabanna ha anoo mid iga dheer hadday iga dheeraato ha waa inaa ani iyadaba ugu yaraan ugu yaraan waa inay ilaagta hadday ilaagkeen waa inay iga gaabanta okay marka waxaan rabaa in yacni saaxiibaday aad iila hambalyeesaan halkan iila hambalyeesaan dhammaantood ugu horeeyo King Malo ku xigo Bulshaawi ku xigo Jamal Dayax ani aan ku xigo ha Nikleyla Fuzi Dacad oo ku xigo ha waxaa meesha ka marnayn baryahan weliba cadcad na la yiraahdo King Kim waxa waaye more generation ku jira ma aragtaan laakiin wixiis waxa waaye waxba sarag leh ma fahantee marka insha allahu tacaala macnaha nolosha saas ayay isku daba joogtaa qasab maaha qofka saaxiibkaa markuu nolol samaysto adigana tiraahdo waan sameynayaa qasab maaha inaad isku wada martaan qasab maaha inaad isku waqti guursataan laakiin wax walba waqti ayay leeyihiin waqtigaas ayaan la sugaynaa waxaan rabaa marka inaan bulshooyinta u sheego
يعني عادي عادي قلت لك كيف يصير سنه وقتي واتقول هذا الدنيا ده وقتي جا قوم بس سويسا وقتي جا قوم بروح قاعده نسا ما فهمت مركو حربا دت كينا يعني لو ذاقو قفنا مجرى وقتي جي سبع فينكر اضوق ما دافين كرتا ما انت معناها وحبا كو قرشيسن ولا غي ابا وحين تقبون ويدي ولا غي ابا ان تكبدي تاس وامد معناها ما يركو قرنيد ما فهمت مركو حربا ان صاحب دي ما انا صاحبتي دبا وشيغو ادريانو نكتا هيا وا وانا مسير سينب نقول مد غورسن اذا ما غورستي صاحبها وي غورسدين فلا فلا هذا ما غورستي او فان سناني سكابلات هذا حتى سكابلو غير سكابلو نقداي تاد كلا انا وحا وادين رادين ما فهمت قفت ان غورسل لها وادين كوما قناهي دبركي درباها وحا وهي سهر وهوين دها وحي دهان سي سوعودو نبدا سنقوضو نبضا سيسعوضو نبضا سنقوضو نبضا أسلدان يا هاي 1 2 start سيسعوضو نبضا سنقوضو نبضا ها تحدي ما قلتا ودبر كان لسكدر بحا تحدي كان مدعية حالي موسكاب بذن نقو في السنسان حواي وحن وها حواي نقو كبا حاول مركا ذيكنا عن كوكا بقى أنا نوكا مركا وحاول إيه وحر رأينا كوشة يا مركا ولالك يو أما واشي أما ها إسكابولي إردها كو إسكابولي إردها كو بلا جرئنا وحو قرسيني اللي قياب مفهندين أرجع إسكابول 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 ها بريان دبو حاول جنيا ماجي با إسكي جر جر مفهندين أرمي دود بان فهمين بأمولينا وحاسو إسكي كفتن لكن أمو حان كالي جيداؤن ugu dambeyn waxaan rabaa in maana barnaamij ku soo gabagabey hadaa iska buuro tahay adeeru fadhiga ka ka waxa la yiri naagti la furay hawl uma yaro ninki furayna kaba si daran marka waxa waaye adeer yar iska buurada ha magu daahinina anigu waxaan rabaa maalo inaan aroos aan dhahonin saaxiibkii hebelba maanta ka baxayo baridamo war saaxiibkii hebelba ka baxay baridamo waan isku xigeen aan dhaho arana ka baxayo marka ha aan ka baxno anagoo dhan nagoo aan ka baxno aniga waxa rabaa mustaqbalka inaan ha waliba hawlaha ma soo socdo hawlaasna sun leero la idin sheegi doonaa mar dhow waa raaxaysanaysiin aan ku dhahay mar dhow waxa way hawlo badan oo macaan oo qurux badan baan ka sheekeyn doonaa hawlaas marka aan ka sheekeyno wad ka heli doontaan waa ogahay markaad ka heshaan de waxaad ka heshaan wax iga siiya qarsanina aan wax qarsanno inaan wax kala qarsanno isku ma ogo ya wax kala qarsanno isku ma ogin nin wax iga qarsada jiro baryahan laakiin kama yeeri inay fuusidaa dahan muluq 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 ha wartay ka tahay kama harin ani oo ku fahansanahay adeer oo qabada kasoo bax waxa kuu qabaysan oo ku fahansanahay jiira jiira mugdi baa ku jirtaa ha hooskaaga meelaha iga muuqda adeer macaan oo qabada kasoo bax ana adiga barxadda cadna kan oo fahansan waa inuu nala fahansan yahay iyo waxa tiim ka hor waa naga baxay adeer isku soo harnay meesha daawin ta aradi kim balasku maan niyo shakeysan ma fahanteen aan shakeysan oo qaban oo dhaana dib xagee wax ku bilaabnaa baashan analyze inta baan ta iska bulnimada qaab kale ugu bixlaa igu soo orod maan fahant aan analyze greeno aan fariisano aan shakeysano ha waxa way gurwe aan soo sameeyno wadaasna macnaa aan ku wadaa ma baxna ma fahanteen laakiin ana maadin ku gaabanaana iyo hormariya riixa adigu waxa way story rabaadhaha marka waxa way adeer macaan hoosiyo arfuzio fuzio maku bogin ariga waa iska kaftan barnaamijka aynkana inta ku kulmeeyno maxay la yahay allah maxay ka tagaaniyo hadii ka tagaa amaana allah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh raa ku fiidam kulekta ku fiida la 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 la